xilli wali sii fiday khilaafka u dhaxeeya golaha deegaanka degmada Burco ayaa xildhibaanada aqlabiyadda ee golahaasi oo dhan 7 xildhibaan ay maanta gudoomiyaha gobolka Togdheer u gudbiyeen waraaqaha iyo codsiyada ay ku dalbanayaan in xilka ay ka qaadaan duqa degmada Burco Cabdirsaaq Ibrahim Cabdi Heero kulan saacada qaatay isla markaana warbaahinta dibadda joog ka ahayd kana dhacay xafiiska barasaabka gobolka Togdheer ayaa markuu soo dhamaaday kulankaasi waxa warbaahinta warbixin ka siiyay xildhibaan Mustafa Calas oo sheegay in gudoomiyaha gobolka Togdheer si wanaagsan uga aqbalay waraaqaha iyo codsiyada ay u gudbiyeen waxaanu rajo fiican ka muujiyay mooshinka ay wadaan ay xilka kaga qaadayaan duqa degmada Burco waanu nimi gobolka aanu nimi waxaanu gudbinay dacwadihii iyo codsigii aanu ku codsanaynay oo aanu u soo gudbinay wasiir barisaabka oo ah line ministerka wasiirka arrimaha gudaha loo sii marayo dariiqii sharciga ahaana waanu maray waxaanan u maray inaanu codsi iyo dacwadihii oo isku leefaaqan u keenay si nolosha u qabto kirfadhigii aan caadiga ahayn oo aanu golaha deegaanka maamulkiisa aan wax kaga bedeli lahayn intaas aan u nimi runtii si wanaagsan hawshaasi wayna ugu dhacday barisaabka waad ogeydeen in badan baan deelo fadhinay si wanaagsan aan hawshaana ay runtii noogu qabsoontay oo wasiirkii shaqadan lahaa qof aan uga warabeynay waxa jira horta maaha waxaan isku afgaranay oo afgarad ugu soo dhamaaday inaanu dariiqa sharciga ah dalku wuxuu leeyahay hab nidaam ma loo maro dariiq kasto aynu ku doonayno inaan wax ku bedelo oo sharci ah marka wadooyinkii lagu wada xiriiray ayaanu isla soo qaadanay tiina waa anaga maanta bilownay si wanaagsan hawsha soo socota horta waxa jira arrimaha suuqa runtii lagu hayo dadkuna xaq waxay u leeyihiin dee inay arrimaha jira falanqeeyaan ee rugurgaan taasi waa arrin suuq waxa arkaysaano idin muuqanaysa maanta talaabada aanu qaadnay iyo itijaaha aanu hayno inay arrintaasi safgarad buuxa ku soo dhamaatay aadna waa mahadsantid sideedaba kursi qof buu qaadaa maantana qof baa jooga mas-uul baa jooga maayar baa jooga sideedabana todobadayada mid kamid a ayuun baa maayarka noqon lahaa anigu himilada weyn aan leeyahay baa ka weyn inaan anigu hoggaanka degmada Burco noqdo himilada weyn aan leeyahay baa ka weyn waayo degmadan ama gobolkan Togdheer saan idinku sheegay bijkayga 20 sano muddo ku siman ayaan isbedel ba laga sameeyay himilada aan anigu hirgelinayay aan jecelahay inay hirgasho xubnaha golaha deegaanka dhammaantood aan awshar ku wada soconaana ay jecel yihiin inay hirgasho oo nidaamkii istoorashada dhexdayada ahaa inuu hirgalo taasaa mudnaanta koobaad ahayd sidiiq waabay runtii SBC Burco.